kulan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya xilliyadan oo kale aad naga barateen qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxa kamida faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qarax maanta ka dhacay degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan xogta khasaaraha qaraxaasi tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaan idin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyay safarkii uu ugu maqnaa waddanka Tanzania iyadoo galabta uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale lagu wado in barito uu aanbaxo waddanka Masar afayeenka booliiska Soomaaliyeed oo si kulul uga hadlay dhacda ka dhacday degmada Dayniile isla mar ahaantaasina beeniyay in halkaasi aan gabdho walaalo ah laga afduubanin balse iyaga ay go'aansadeen in waalidiinta ay been u sheegaan qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qayb ka mid ah degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan ka tirsan kaasi oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay kontrool ku yaalo dhanka koonfureed ee magaalada sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah sidoo kale waxaa qaraxaan ku dhintay ugu yaraan 3 askari halka ay ku dhaawacmeen askari kale oo xilligaasi ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen sida ay sheegeen dad goob joogayaala xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa hadda ah mid deggan waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee ka howlgalo halkaasi ma jiro wax faahfaahin ah oo saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo weliba howlgallada xigay intaba Buule Barde oo ay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan xoogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab weerarkan ayaana ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda howlgallo ay ka wadeen wadooyinka waaweyn ee isku xira gobolkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo soo gabagabeeyay safarkii ugu maqnaa waddanka Tanzania halkaasi oo uu uga qayb galay shirka wadamada ku midaysan bulshada Bariga Afrika iyadoo oo madaxda wadamadaasi uu ka dalbanayay in Soomaaliya ay ka mid noqoto ururkaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugnayeen magaalada Arusha ee waddanka Tanzania waxay soo bandhigeen fursadaha ganacsi dhaqaale iyo bulsho ee ka jira Soomaaliya iyo doorka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo guud ahaan saameynta ay ku leeyihiin gobolka sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda ka soo qayb gashay shir madaxeedka taasi oo uu ku xoojinayay ololihiisa ku aadan ansixinta codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika waxaana uu adkeeyay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada ku buhubay dalladan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal buuxo ku bixinaysa hirgelinta codsigii ay u gudbisay dalladda bulshada Bariga Afrika ee EAC sanadkii 2016 iyadoo warmurtiyeedka ka soo baxay dhammaadkii shirka lagu furay golaha wasiirada dalladda inay si degdeg ah uga howlgalaan sidii loo dardargelin lahaa hanaanka Soomaaliya ay kaga mid noqonayso bulshada Bariga Afrika dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu barito uu aanbabixi doono waddanka Masar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarkiisii 7 waxa uu ku tagayaa waddanka Masar booqashadan ayaa ah mid rasmi ah oo qaadan doonto dhowr maalmood kadib markii madaxweynaha Cazuumaad uu ka helay dhigiisa Masar Cabdi Fattaax Al-Sisi sida ay xaqiijiyeen ila wareediya ka tirsan Villa Soomaaliya booqashadan ayaa noqon doonta tii 7 ee madaxweyne Xasan uu dibidda ku aado tan iyo markii dib loo doortay 15 May
كدب إمارات كعربتا تركيا إريتريا كينيا جيبوتي إيا تنزانيا أو بوغضي سيدا حوكتا عانو كوهن لاي مصر إيا كاميدا هاي دلالكي أغوه الرييي إيا عزوماد دا أصو دري حسن شيخ محمود ماركي ديب لوصو دورتي إيادو للرميسانيا هاي إن قاهرة أي قوشي حسن شيخ أوا هاي ناف وين أو كسو فوغضي مصر أي إسكوحو مايين دولد دي مدحوين فرماجو كدي مركي او دورتي انو اتو بيا كلاسفتو او اي اسكوها يان بيا حرين كاديس أبابا اي كسامي سي وبيغا نيل او اي آدو غسو هرجودان مصر اي اتو بيا مدحوين حسن شيخ محمود ايانا لفلا يا ان او كاقيب قاتو سيدي ديبلو غوحو جيل لها حرير كاكدحي يو مصر ايو سوماليا وقدم بينتينا داود يالا فينك بوليس كا سوماليات عبد الفتاح آذن حسن او لهاد لي ورباهنتا ايا فافاهينك بحيي دعذا كدعذي دقمدا ديني لا تاسي او كسابسن افدوب جلين اها او اي سميين لبقب دود او ولالا اه عبد الفتاح آذن حسن ايا مركو هربيني ان لا افدوب تي قبدها سي سيدا اي ورسي ورباهينا دا قار كواسي او لغو كلمك عابو اسمى عبد الله عثمان يشاديو عبد الله عثمان اسلامر كاسين دا دودو اي كلاتهايشن يطبان سنو ايو سيدو كلاسدح يطبان سنة جر افاينك ايا تلمامين افدوب كاسي او سنجرين بلسي اي سو ابابولين لبدا قبدود او والدين تودا او شيغي ان لا افدوب تي سبب تا اي سيداسي او سميين ايو افاينك كو شيغي عبسي اي كقبين أبوهود أو معلم دكسي قرآن كدي مركي أي كسو داهين غريغو دا حلي هبينا دنكيسا أبي عبد الله عثمان أبكو أو لهاد لي ورباهين تا يا شيغي إن أو والوال حوغن دريمي مركي أواي عرور تيسا وحونا تلمامي إن مرحي تالو شيغي إن لبقب دود أو ميدد أهلا ديغي حافد دا تيدا تاسي أو بينو دي arintan ayaa waxa ka dhashay walaac xoogan iyo cabsi soo wajahday dadka deegaanka maadaama markii la sheegay in laba gabdhood laga afduubtay gurigooda taasii oo uu beeniyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sameeyay baaritaan dheeraada waxaan rabnaa maanta inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo xanuun badan oo ku saabsanayd laba gabdhood oo baadi aha oo maqna oo la helay labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Asma Cabdullaahi Uusmaan iyo Shaadiya Cabdullaahi Uusmaan sida magacyada ka muuqata labada gabdhood waa walaalo waxaana dhalay aabo Cabdullaahi Uusmaan Abkow aabo Cabdullaahi Uusmaan Abkow oo garabkayga taagan gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen balse afduub uu sajirin keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay ee waqtina ku soo habsamay banaanka baqdin ay waalidintooda ka qabeen gaar ahaan aabahooda ay ka qabeen inay u abaabuleen inay yiraahdaan waa afduubannahay waana la haystaa inay afduubneen waxa lagu garan karay taleefankoodii daarnaa dadkay toos u la hadlaayeen sababahaas isbiirsaday awgeed waxa la gartay inay safduub jirin gabdhihii markii la daba galay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay sababtuna ahayd kaliya inay aabahooda ku raali geliyaan xilligii ay habsameen oo gurigooda ka habsameen inay ahaayeen afduub balse markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxaas oo dhan ay waabuleen absi ay ka qabeen waalidintooda inay garaacaan gabdhuhuna Asma Cabdullaahi Uusmaan waa 15 jir Shaadiya Cabdullaahi Uusmaan waa 13 jir aba Cabdullaahi Uusmaan Abkow ayaa dhalay waalidna waa garan kartaan hadii caruur ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa aba Cabdullaahi sidoo noo cadeeyay wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jir ku fikiray xitaa inay geeriyoodeen marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyay ma aha afduub sax ah oo jiray waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen ayaguna ay waalidintooda u sheegeen in la afduubtay waxa kale oo jiray in aba Cabdullaahi Uusmaan Abkow uu saldhiga booliska la soo xariiray ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa balse gabdhuhu ayagu markii ugu dambeysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay xaqiiqdana la ogaaday ay ku cadeeyeen inay ka baqayeen aabahooda maadaama ay xilli habeen soo habsameen xilli dambana ay gaareen
aboodna uu yahay macalin dugsi aad garan kartaan macalinka dugsiga ah caruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin caruurta kale taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen maadaama usha ay aabaha ka baqayaan inay abaabulaan inay yidhahdaan waa nala afduubtay afduubaanan ku maqneen taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aana jirin taleefan qof kale ka soo wacay meel kaleoo laga soo wacay aabaha aysan jirin balse ay ahayd keliya taleefankoodi inay aabooda ka soo wacaan u sheegaan inay la afduubtay maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu cadayn bulshada soomaaliyeed inuusan afduub jirin gabdhahaasna la afduubanin gabdhahana ay fiyowyihiin ay caafimaad qabaan maantana ay ku jiraan gacanta aabahoodii uu gacanta ku haayo gurigooda nabad ay ku joogaan aabbihiina waa kana guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaallo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.